وفتو هجامين يو كحجها مدحوينها سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايام ما تسوق عري مجادة قبلة يحرم تقبل كقبلة معمول كقبل كي يكدق مدى قبلة ايا سودة وي وفتي جنو مدحوين كحجين كهجامين يو وتشدد الصعداء كوفتي جني ايا هافريد مشاريع لجهر قلنا يو مجادة قبلة يحرد كوا كله ولا جيق ليلي جده هم جادة قبلة وح وفتي جني قيب كها وسير كوسارة التكنولوجيا دا وسير كوسارة وحبرشة دا وسير كحجين كوسارة حنانة دا حولها يكلو ميسجا يا جاسمها جود وسارة عافمات كسمالي لان وقهرين وحا ومدحوين كحيقين كسوكر ميري دوكسيقا فرسامادا قعانتا قبلي او دسميه سوعدوشان مشروع او دسميهاشو دو دمادين حاريقا ايو كتراي مدحوين كحيقين كسومالي لان هالكا وداقح ديقاي سدح دوكسي او دسميهو دالاقا يقليل ايو قده همقايدا قبلي مشاريع داني او دماسي ديد مشروع ايا اي دولادا هوسي ادقمادا قبلي هيرقلي سي اللي حكامي دا مشاريع داني وقهرين وحا هالكاسي كهاد لي مامولكا قوبالكا قبلة إيا وسيرة دي وفتيقا قيبتا كاها مدن المدحوينة حادة واحد المدحوينة صوامر ناي سيادركا سي سيديد مشروع سيديد دا مشروع شان كميدا حاليقات كسوات شرطي لابا كميدا نواسوات لغا حاليقتاي مننا كرمير بادكو صوامر تاي شغادي سوصعطو سيديد دا مدحوينة كحيان وحا دار إلا اين كبادان طوبان مشروع اوكاله واينان حد قاعد كرين waxay dhamaantood ka mid yihiin mashruucaha dawladda hoose ee degmada Gibla ay wado marka laga yimaado labada mashruuc ee saylada xoolaha iyo sariimada oo ka mid ah mashruucaha joint programka inta kalaba waxa hirgelisay dawladda hoose ee Gibla ee mashruucdaas oo dhan dawladda hoose qaar badan oo ka mid ah iyo intooda badan balug bay ku lahayd aad iyo aadna waan uga mahadcelinayna waxaan ku leeyahay oo kaliya ta maamulka Gibla maayirkooda iyo dawladdooda hoose hambal iyo ayaan ku leeyahay waa markaysa maanta de mashaallah gobolka Gabiil oo cagaaran waa laga xalaaqay laga gobolka Gabiil ee cagaaran laakiin Ilaahay waa cagaaray anagu maanu cagaarin wixii la wargeliyo dawa xilliga xisbiga kurmiye weeye maxaa hudheelada la dhiso waxa hore waa caadigiisa hawshan maanta inaan ku joognaa waxa ku timid siyaasadda aynu qaadanno haddana jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan maamulka dadajinta oo aan la kala saaro maamulka dowladda dhexe iyo kuwa dowladda hoose geestiisa waxa isaguna halkaasii ka hadlay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilici waxana uu maamulka degmada Gabla ay ku amaanay waxqabadka ay ka hirgelinayaan degmada Gabla ee gobolka Gabla dowladda hoosana waa salkii Soomaaliland qaatay ama dastuurkeedu jideenayaan waxa weeyaan in maamulka la dadajiyo oo adeegyada aasaasiga ah loo dadajiyo dowladda hoose sababta ayaga u dhow shacabkii qoran ku xidnaanin wax yar kasto baahi loo baahdo inaan qaran laga sugin dowladda dhex laga sugin marka waxa muuqatay imika maanta mashruucdani aan soo kormeernay ee degmadii Gabla gudoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadii inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ee dadka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen oo maamulka ay ka faa'iideysteen in marti ay keenaan waa maxamed cabdi cumar maxamududdin warkood baynta SBC gobolka Gabla PC shirkadda telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho Abka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC. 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 PC.